anuu hooyo mili sababta waxaan imanka maraya shan maan soo hooyaa dadku waxay ku dhahaan nin hooyo maxaa kugu adag waxaan ku yidhi anuu anigoo toban jiran hooyadii way wallaahi alcadiim waxaana soo maray xanuun aada u badan oonan imanka soo koobi karahayn halkana ka sheegi karahayn maansooyin badan oon tiriyana ay ka mid ahayd inaan hooyo aan in badan u duceeyey imankana waxaa jira howlo badnaa oo igu furnaa awgeed ayaa waxaan sameeyey maanso maansadaasoo haddii ay hooyadii noolaan lahayd aanan cidnaba ka baryeen waxa aan doonaya in lay qabto cidnaba kamaan baryeen waayo aabuhu waxa weeyaan waa geed sarawaab geed sarawaab mataqan xagga saruu inta geedkaaga hagaajiya wuxuu reerka inta badan ku leeyahy ilaahay miduu kuu diray hooyo kale kaaga dhigay mooyaan in maansadaana waxaan ka codsanayaa inay madashu iyo kalaato maansadan waxaa la yidhaha hibasho hibasho macnaheedu waxa weeyaan waxaad tabayso oo kaa maqan laakiin aanad heli karahayn oo meel aad u marta aana jirin waxay ku bilaabmaysaa hibashaan la ooyaa heelkaan xasuusaa hooyo kugu dareemee murugaan hagoognahay buqdu waa walaashay hurda waa ka sahayday oonta waa hal iyo laba oontu waa hal iyo laba hedi waa sas badan tahay ciil heeray baa jira haliyayan liinitaba hacooyan nin dalasaba haddii aanad hagahayn kolba hudahudaynayn haarihiisa tusahayn kolna hiil ku hakabahayn hadalka ciyo odhanayn hawlihiisa kala quban kol hareerta qabanayn kol hogaan u noqonayn hooya maanu jiri lay haddii aanay hooyadaa wax ku tusahayn oonad wax qabanahayn kumay suuro galen waxyaaba badan oo qaban lahayd dunida hooye maanu jirili aniguna habka aan ahay heelkaan ku suganahay kuga waxaan ku dadayaa hooye garab la-aanto hooye waan ku tabayaa halkaagii bannaaneyd ay dhaxantu iga haysa halkaagii bannaaneyd ay dhaxantu iga haysaa hogaankaygii wuu lumay hankaygii ma nooloo halasaa ku baxay kulul hafeef baa idegan ani haamadayga jiilaal hanqarkii iyo roobkiiyo ilaac iyo darooraha haata waa nuguloo waxaan hiigsanaayan hooyey la-aanta maba haaban karaya oo dhaxanta qof waliba waxyaabo badan uu nugul yahay markaan u hooyahaysa hiilkaagii baan tabay hanaan toosintaadii tabantaabahedantii haaneedkii howlaha hooyacaan ku haydiyo fanaantii habooneed ayaan hooya tabayaa hagrashaan cid moodaa hintisaan mar kiciyaa haleelkaygu waa tuhun oodada adduunyada ninka hooya haystaa odannimo ku faanee hayaankaygu u lumay hirsoodkii dabayraa hogashay daruurtii jeegaan heshaatim oo waxyaabihii aan jiigsanayo hogashii jeegaan heshaatim jeegaantu hadday daruurta ay mar un roobka da ayuu timaado way laacasaa u baabaay hanadnimo ku dirirkii wax haleelay baa yimi haashaarta socodkii qudcu hoos madowiyo habeen duudsiyaa kale haynkaygii beenow fiq waxaan la leeyahay ilma iiga hibiqtiri haydaarta waayaha iyo hooma igu maqan intisaa halkaan rabi kol haddaan ku daaloon haqabuugu mi dilayo hoo iyo waxtaris qura ruux haqabluhu miduu dilay hoo iyo waxtaris qura ruux ruuxuu hure la waayey samir baan harsanayaa adna hooyo aakhiro rabbi naarta kaa hay holaceeda kaa qari kaa maray hareeraa hoga aad ku sugan tahay horumarista naadiya hadhacyada fardoosaad hooya kaaga yeelaad halkaan uu ducaynaya aamiintayda hooya kaaga yeelaad hadhowtiyo qiyaamaa hayinkiiyo naflaa dhami halkay badiba tumayiin had kastaa xisaabteed markay hiif sugaysee ruuxna ruux haleele qoraxaysa loo diro dididkiisa howl bado noqon ruux ka hoos kala harka uu raxmaankee u hibeeyey khayrlaa hadhowtana ku biyo shugo hooygii naciimaad hibadaas ku noolow maansadina halkaasi kusoo dhama anuu hooye milihi sababta waxaan imanka maraya shan maan soo hooyaa dadku waxay ku dhahaan nin hooye maxaa kugu adag waxaan ku yidhi anuu anigoo toban jiran hooyadii way wallaahi alcadiim waxaana soo maray xanuun aada u badan oonan imanka soo koobi karahayn halkana ka sheegi karahayn maansooyin badan oon tiriyana ay ka mid ahayd inaan hooyo aan in badan u duceeyey imankana waxaa jira howlo badnaa oo igu furnaa awgeed ayaa waxaan sameeyey maanso maansadaasoo haddii ay hooyadii noolaan lahayd aanan cidnaba ka baryeen waxa aan doonaya in lay qabto cidnaba kamaan baryeen waayo aabuhu waxa weeyaan waa geed sarawaab geed sarawaab mataqan
xagga sare uu inta yar geedkaaga hagaajiya, wuxuu reerka inta badan ku leeyahay ilaahay miduu kuu diray hooyo kale kaaga dhigay mooyaan. In maansadaana waxaan ka codsanayaa inay madashuyo kalaato. Maansadan waxaa la yidhaa hibisho. Hibisho macnaheedu waxa weeyaan waxaad tabayso oo kaa maqan laakiin aanad heli karahayn oo meel aad u martay aana jirin. Waxay ku bilaabmaysaa hibashaan la ooyaa, halkaan xasuusaa hooyo kugu dareemee, murugaan hagoognahay, buqdu waa walaashay, hurda waa ka sahayday, oonto waa hal iyo laba. Oonto waa hal iyo laba, kadib waa sas badan tahay, ciil heeray baa jira, haliyayan liinitaba, hacooyan in dalasaba, haddii aanad hagahayn, kolba hudahudaynayn, haarihiisa tusahayn, kolna hiil ku hakabahayn, hadalka ciyo odhanayn, hawlihiisa kala quban, kol hareerta qabanayn, kol hogaan u noqonayn, hooyo maanu jirinay. Haddii aanay hooyadaa wax ku tusahayn, oonad wax qabanahayn, kumay suuro galan waxyaaba badan oo qaban lahayd dunida. Hooyo maanu jirinay. Aniguna habka aan ahay, heelka aan ku suganahay, kuga waxaan ku dadayaa, hooyo garab la'aanto, hooyo waan ku tabayaa, halkaagii bannaanayn, ee dhaxantu iga haysa. Halkaagii bannaanayd ee dhaxantu iga haysa. Hoggaankaygu wuu lumay, hankaygii ma nooloo, halasaa ku baxay kulul, hafeef baa idegan ani, haamadayga jiilaal, hanqarkii iyo roobkiiyo, ilaa iyo darooraha, haata waa nugulo, waxaan hiigsanayeen, hooyay la'aanta maba haaban karayeen. Oo dhaxanta qof waliba waxyaabo badan uu u nugul yahay markaan u hooyahaysa. Hiilkaagii baan tabay, hanaan toosintaadii, tabantaabeedantii, haaneedkii hawlaha, hooyacaan ku haydiyo, funaantii habooneed, ayaan hooyo tabayaa, hagrashaan cid moodaa, hintisaan marki ciyaa, haleelkaygu waa tuhun, boodada adduunyada, ninka hooya haystaa, odannimo ku faanee, hayaankaygu wuu lumay. Irsoodkii dabayraa. Hogashay daruurtii jeegaan heshaatimi. Oo waxyaabihii aan jiigsanayo hogashii jeegaan heshaatimi. Jeegaantu hadday daruurta ay mar un roobka daayo u timaado oy laacasaa u baabaay. Hanadnimo ku dirirkii wax haleelay baa yimi. Haashaarta socodkii qudcu hoos madowiyo habeen duudiyaa kale. Ayinkaygii beenow, fiq waxaan la leeyahay ilma iiga himiqtiri, haydaarta waayaha iyo hooma igu maqan, intisaa halkaan rabi, kol haddaan ku daaloon, xaqabuuhu mid dilayo. Hooyo wax taris qura, ruux. Xaqabluhu miduu dilay, hooyo wax taris qura, ruux. Uhuri ruuxu hore la waayey, samir baan harsanayaa, adna hooyo aakhiro, rabbi naarta kaahay. Holaceeda kaa qari, kaa maray hareeraa, hogga aad ku sugan tahay, horumar istanaadiyo, hadhacyada fardowsaad, hooyo kaaga yeelaad. Halkaan uu ducaynayaa aamiintayda. Hooyo kaaga yeelaad, hadhow tiya qiyaamaa, hayinkiiya naflaa dhami, halkay badiba tumayiin. Had kastaa xisaabteed, markay hiif sugaysee, ruuxna ruux haleele, qorraxaysa loo diro, dididkiisu hawl bado, noqon ruux ka hoos kala, harka uu raxmaankeen, u hibeeyey khayrlaha, hadhowtana ku biyo shugo, hooygii naciimaad, hibadaas ku noolow. Maansadina halkaasi ku soo dhammaatay, waxaan.